وعلو حسنا وعمل الحيسة هاي السنة أولو يقن حين تويدا وعلو ما العاصمة ده مقالة ده مقدشة دليرة أوت ما قبلها أو ما أنا جن ما دام واللي الحمر كتير إيجن أنت وصد الحيسة أنا جن حق عبد الحيسة جنا واسوي درسنا واسوي درسنا ده كخير مركا جمع لي مركا استاجسي الإسلامات كفرام لي ده مركا ده هاي مسير لكن هذا الحمد لله حين تأي برواية مش أنا بس كسر الحيسة هنا إيه كاس كران الحمر كان فران حليلة أنا كنت حاسك دينا ليلة جوهر الحمد لله جوهر ومقالة قديمية مارك لو إيغو مقالو ينك كالي إدالكا وحا أي كل مساء لبا عاسمة دوضو كلا عاسمة دو قبل كشبالة دردحي يتن مامول كهير شبالي داد كيدو انت بضن واكوة دنيرا ونلوشو دلهر دمو ما قرانا يان إن قوبة دلحيسة اي آذان مالمها اي جانس كهيان وحاجري مهردو آد او بادانو لغا فوري ديقمدن هادنا ايسان سورتا قلنقون إن اي شقيان سبب تاسي شعبكو ما أهان كو فهنسان دلحيس يميلا لآدو وانا رقنكا اي مقالدان اللي دهاي وحانكو سوغانا هاي قوب دلحيس او اقارا دكو كنول مقالد جوهر اي عاصمة دمامو يكور شبالي waxay imaadaan maalmaha fasaxa oo ay ka yara nasanayaan waxbarashada shaqada ee wixii la mid ah goobtan waxa magaceeda loo yaqaan Xiintooyada waxa ay ku taalaa wabiga mara magaalada Jowhar halkii hore dadku sidaan uma xiisayn jirin laakiin maalmihii u dambeeyay waxa mooda dadka reer Jowhar inay si aad ah u xiisaynayaan oo ay la noqotay wax cusub Xiintooydan waxaad arkaysaa dadyo u soo dalxiistagaya kuwaas oo ka iimaanaya gobolada ku teegsan magaalada Jowhar oo ay ka mid tahay caasimada Muqdisho oo 90 km u jirta magaaladan warbixintan ayaan ku falanqayn doonaa Xiintooydan iyo sidoo kale dadka si ay ugu soo dalxiistagaan hadda shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxay maalmihii ugu dambeeyay aad u xiiseynayeen goob ku dhex taal wabiga mara magaaladan taasoo lagu magacaabo Xiintooy waana mid ilaa qarniyo ku taalay Jowhar balse hadda dadku ay aad u fahmeen waa halka kaliya ee dhalinta reer Jowhar yimaadaan maalmahooda fasaxa taasoo ay sawiro ku galaan kuna dabaashaan mararka qaar waxaa Xiintooydan safar u soo galo dad doonayo in uun ay arkaan waana mid sii jeclaysiinaysa kuwa ku noolaa weligood oo aysan wax qiimo ah u lahayn hore ugu taali waagii siyaad bare waagii muciise talyaaniga degnaa jiri waxaa dhihi jiri Jowhar iyo Jiddo maadaama Xiintooydan la dhihi jiri haddana nin walba oo reer Jowhar meel walba oo jira wuu yaqaanaa Xiintooydan caasimada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelle dhexe Hirshabeelle hadda waxaa loo xiisanaa waxaa meel dalxiis ah haysana oo loo yaqaan Xiintooyda waxaa looga maal caasimada magaalada Muqdisho dhaleera uu timaada gabdhaha uu imaada anagana maadaama oo liil xamar ka tagi jirin iigan inta soo dalxiis tagna anagana xagga dalxiis tagna waa soo wadaarsanuna maqaayada mala buundada oo muciisi oo horseed meesha ee biibta ku taala maqaayad oo wax lagu cuno jalaato iyo loos laakiin biibta dhar la dhigto taleefoonada lagu hayno malaha sida liida camal ma aha laakiin waa ilbixi doona rajoor saunaay maya maya winigeeda jirjirta ka abka awe jirjirta aniga aan ugu dhalay aabeen aan ugu dhalay reer Jowhar aanani maadaama dalxiiskan Xiintooda yahay oo meel kale qabin xamiiro beero seendoodhin aan qabnaa waan la yaqaana Jowhar iyo Jiddaal dhii jir haddana Jowhar iyo Hirshabeelle allah insha allah waxaan ku sugnahay magaalada Jowhar gaar ahaan xeebta ee leedahay Jowhar maasha allah maalmaha dalxiiska aad iyo aad ugu mashaxdanaa waa wax aad iyo aad ugu fiican Jowhar meesha kaliya ugu fiican oo ugu soo dalxiis tagna waa Jowhar ee Xiintooyda oo loo yaqaano hubiga maasha allah waan ii salaamayaa waa aydiya qurux badnaatay sababtoo ah cimilada isbedeshay wabiga Shabeelle maasha allah midka kaliya aan ugu dalxiis tagno Muqdisho waxay leedahay xeeb loo dalxiis taga sax anagana waa xeebteena Xiintooyda maanta ayaa soo booqday Xiintooda maadaama gabdhaha qaar ah Xiintooda hooyooyinkooda ay u diirayaan koos wiilasha qaar oo badan yihiin sidaa darteed camal hadda laakiin alxamdulillah maanta soo dalxiis tagnay alxamdulillah wallahi maadaama xiidahaas nixiida liida wax ka fiicanaa wa haysana abo dadka qaar marka jumucadii marka istaajisiyada islaameed ka from liida markay dhahayaan sir laakiin hadda alxamdulillah Xiintooda ay warwaaye meesha aan iska soo dalxiis tagayna iyaka iska dhaaneer xamar kan furan liido anagana waxaa iska dheena liida Jowhar alxamdulillah
برواقعنا إسكاسنا. جوهر وحي سغاشن كيلومتر وجرتها مقالدة مقدشو اي عاصمة دلك سوماليا مسافة اهان وامد اد افضد وحي كجانسي بضن تهي ديگ موين كقار اي دلك كويالا كواسوله قوبة بضن او شعبكو اي دلحس اتغان بلسددك كنو المقالدة او احكو حو قودة حماشة ايابكو قناعسن اني سنبالهان ميلا اي او دلحس تغان وحي نامن سيهين اني هستان ميل آن حتا لغاق قادين كون شيلين او شيلين كا سوماليغا اه سيدي دونانا اي اوغو سو دلحيسي كران مهما هورا ايا جرتاي او اورانيسي جوهر اما جدو صفية اسمان عبدالله شبالة تي في مقالة دا جوهر يا عاصمة دا مامول كير شبالة مباراة المنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami